madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilka cusub ee dalka Ingiriiska dhowaan u soo magacaabay jamhuuriyadda Soomaaliland. Way wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska UK ay ku leedahay caasimadda Soomaaliland Hargeysa. Kulankan ujeedadiisu daaranay soo dhaweynta uu madaxweynuhu ku qaabilay wakiilkan cusub ayaa madaxweynuhu xog buuxda ka siiyay horumarka iyo himilada qaranka Soomaaliland uu gaadhay. Waxaan uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeeda dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen inay dareenkooda madax bannaanida Soomaaliland la wadaagaan beesha caalamka, kagana doodaan xarunta baarlamaanka ee dalkaasi, taasoo madaxweynuhu xusay in shacbiga Soomaaliland ay kaga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku haya xiriirka qotada dheer leh ee ka dhexeeya labada dal. Dhinaceeda, wakiilku waxay xustay inay la dhacsan tahay dadaalka horumarineed iyo dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland, taasoo sababtay in adduunku maanta indhaha ku hayo horumarka iyo wanaagga Soomaaliland ka socda. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliland, Ridwaan Saleban, Carab Televishinka caalamiga sahan, Hargeysa. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.